Sahra Ahmed Xirey oo kamid ah ardayda dhigata iskuulka xarunta gabdhaha ee Bondhe ayaa dhawaan ka qayb gashay shirka baarlamaanka caruurta Afrika oo ka dhacay dalka Zambia ayaa loogu doortay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta Afrika. Waxaana lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aden Cadde waxaana soo dhaweynteeda ka qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay'adda SWDC iyo maamulka macallimiinta waalidiinta iyo ardayda xarunta agoomaha gabdhaha ee Bondhere. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta Afrika Sahra Ahmed Xirey ayaa ka hadashay soo dhaweynta iyo guusha ay soo hoysay caruurta Soomaaliyeed iyo weliba dalka hooyo iyadoo caruurta Soomaaliyeedna ugu baaqday in ay dadaalaan si ay u gaaraan guushan ay gaadhay oo kale. Runahantii farxaddayda lama soo koobi karo waa waxaan mar walba ku taamayay inaan matalo caruurta Soomaaliyeed. Runahantii caruurta Soomaaliyeed sida aan ognahay aad iyo aad ay uga dambeeyaan caruurta adduunka, caruurta Afrika. Waxaan rabnaa inaan dunida la tartanno si aan u helno xuquuqdeena. Waxaana dowladdeenana waxaan rajaynaynaa inay garab nagu sii doonto wax walba aan u baahanahay. Runahantii in aan matalaad helno waa wax aad muhiim u ah, sababtoo ah waxay inoo furaysaa albaabo badan oo inaga xiran. Mas-uuliyiinta ka qayb galay soo dhaweynta iyo guusha Sahra Ahmed Xirey ay ka gaadhay doorashada iyo guusha Sahra oo ka hadlay ayaa ku tilmaamay mid taariikha iyaga oo carabka ku adkeeyay in ay muhiim tahay in markastaba caruurta lagu dhiirigeliyo in ay waxbartaan si ay u gaadhaan guushan ay gaadhay Sahra oo kale. Waxaan muujinaynaa farxaddan maanta aan wada qusayso waxay tahay dadka ku dhex jiro caruurta aan ururada ugu badanaan nahay dhibaatada caruurta soo gaaraysa aan ognahay walaasha Nuurtan oo dhibkaas ay aad noola qaybsatay. Waxaan leenahay ummaha Soomaaliyeed maanta farxadda ay qabaan waa la qabnaa, hooyooyinaan nahay in aan ka qayb galno Afrika maanta markaan fariisannana aan noqonno gudoomiyihii labaad ee baarlamaanka Afrika ee caruurta waa aad iyo aad u fiican. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno eriborka Muqdisho Aadan Cabdulla Cismaan maama Nuurto oo hogaaminaysa ka timid shirkii caruurta Afrika iyadoo hogaaminaysa caruurta ay barbaarisay inay kaalinta labaad ka soo qaataan. Wax aan ku faraxsanahay waayo owlaaddii ay barbaarisay waayo wax idinla hadlay wanaagii ay samaysay waa wax ay Soomaali leedahay, ma aha wax ay iyada kaligeed leedahay. Waa waxaan ku faraxsanahay. Ku-xigeen koowaadna waxaa loo doortay wiil Zambia u dhashay, ku-xigeenka labaadna waxaa guusha Ilaahay makaniyay gabadheeda Sahre yar oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta Afrika gudoomineysa talada qayb ku lahaa doonta. Meesha waxay ahayd shir aad loo diyaariyey, qurux badan, wasiiro, xildhibaano, dowlado badan ay kasoo qayb galeen, qaarkoodna ay aaladda Zoomka kala socdeen. Shirkan baarlamaanka caruurta Afrika ee lagu doortay Sahra ayaa 15-kii bishii toddobaad 2022 ka dhacay waddanka Zambia iyadoo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.